askarta hagida gaadiidka waxa ay ka hawlgalaan magaalada oo dhan iyaga oo gacan ka geysta hagitaanka gaadiidka ee iskooshyada gaadiidku ku badan yahay iyo dhaqangelinta sharciga goobaha gaadiidka la dhigto sharciyada goobaha gaadiidka la dhigto waxa aad dejiyay xubnaha la soo doortay si ay wadooyinka magaalada u noqdaan kuwo ammaan ah oo ay ku socon karaan gaadiidka dadka lugeynaya baaskiilada iyo gaadiidka gurmadka degdega ah saraakiisha hagida gaadiidka ayaa hawshoodu tahay inay dhaqangeliyaan sharciyadaas magaalada oo dhan waxaa ku yaal mitirka goobaha la dhigto gaadiidka mitirka qaarkood toos ayaa lacag loogu shuban karaa waxaa laga bixiyaa lacagta sanduuq ku dhow ama waxa aad ku bixin kartaa adiga oo isticmaalaya app aad ku isticmaasho telefoonkaaga haddii aad gaarigaaga dhigato meel leh mitir waqti yarba ha ahaatee waxaa lagaa doonayaa inaad bixiso waa sida sharcigu dhigayo lacagta la bixinayo iyo saacadaha lacagta la bixinayo way kala duwan tahay xilliyo gaar ah oo waxaa dhici karta in lacagta la bixiyo ay ka duwan tahay tan caadiga ah sidaa darteed si taxadar leh u akhri macluumaadka ku qoran mitirka iyo calaamadaha waddada ee aad gaarigaaga dhiganayso u fiirso calaamadaha oggolaansho keliya ayaa lagu dhigan karaa oo si taxadar leh u akhri waxa loo qoondeeyey goobaha leh calaamadahaas oo gaadiidka dhigan kara oo keliya dadka xaafadaha degan ama ganacsiga ku leh hareeraha wadooyinka gaadiidku ku badan tahay waxaa kale oo wanaagsan in aad ku talo gasho waqti dheeraad ah marka aad booqanayso goobaha dadka iyo gaadiidku ku badan yahay laba siyaasadood ayaad ku bixin kartaa lacagta goobaha gaadiidka la dhigto in aad ka bixiso sanduuq wadooyinka ku samaysan ama app-ka telefoonka ee Minneapolis Parking sanduuqa wadooyinka ku yaal waxa aad ku bixin kartaa kaarka bangiga waxa aad isticmaali kartaa qadaadiic caddaynta lacagta bixinta meel ku xafid waxa aad telefoonka ku soo dejisan kartaa barnaamijka lacag bixiyo lacagta ama laga kordhisto muddada ee goobaha gaadiidka ee Minneapolis Parking waa in aad ogaataa in aan la ogolayn in gaadiidka la dhigto goobaha soo socda xataa haddii adiga ama qof kale ku dhex jiro gaariga wax ka yar 20 dudun ee iskooyska wadooyinka buundada dusheeda goobaha basku istaago tuumbada dabdamiska horteeda khadka baaskiiladu maraan wax ka yar 30 dudun calaamadaha jogsiga ee wadada wax ka yar 5 dudun wadada laga galo garaashyada guryaha sidoo kale ha dhex istaagin wadada gaadiidka ma xayiri kartid inta aad sugeyso in ay banaanaato meel aad gaariga dhigatid ama aad sugeyso rakaab aad qaadi lahayd waxa ay baabuurta in wadadu xirto ama gaadiidku gurmadka degdega ah aad hor istaagto waana mid aan sharcigu dhigayn ciidamada hagida gaadiidka waxa ay wakiilo ka yihiin magaalada Minneapolis waxaana ku xil saaran yihiin dhaqangelinta sharciga waxa ay gudoonayaan waajibaadkooda shaqo ee sugitaanka nabadgelyada dadka degan magaalada iyo kuwa booqanaya haddii lagu siiyo in aad meel qaldan dhigatay gaariga waxa aad haysataa inaad ku bixiso 21 cisho gudahood akhri dhinaca dambe ee tikidka sida loo bixiyo ama looga dacwoodo haddii aad doonayso in lagu turjumo soo wac 311 haddii aad aaminsan tahay in si qalad ah lagu siiyey tikid waad ka dacwoon kartaa kala xiriir 651-281-3219 xarunta bixinta lacagta ee maxkamadda degmada Hennepin si aad u ogaato goobaha aad tagi karto iyo xilliyada ay shaqeynayaan waxa aad weydiisan kartaa turjubaan ku hadla afka Soomaaliga
Haddii aanu mitirka lacagta lagu rido ama sanduuqa lacagta lagu bixiyo aanay shaqeynin, xil ayaa ka saaran inaad soo sheegto si aan tig lagu siinin. Si aad u soo sheegto mitirka halaysan ama jabinta sharciga goobaha la dhigto gaariga, soo wac 311. Waxa aad weydiisan kartaa sarkaal ku hadla afka Soomaaliga. Dadka degan iyo kuwa booqan ee magaalada Minneapolis waxa ay amaanka wadooyinka magaalada gacan kaga geysan karaan iyaga oo u hoggaansama sharciyadan. Shaqaalaha hagida gaadiidka way idinkula kulmi karaan xaafadaha si ay wax idinkaga sheegaan sharciyada goobaha la dhigto gaadiidka ee Minneapolis. Haddii aad su'aalo qabtaan, waxa aad la soo xiriiri kartaan 311. Waxaana idinkaga mahadcelinaynaa inaad ka tirsan tihiin bulshada ku nool magaalada Minneapolis.